bismillahi raxmaaniraxiim daawadayaal habeen wanaagsan kusoo dhowaada warka habeen ee telefishinka kaab oo idinkaga imaanaya xarunta t v uu ku leeyahay magaalada muqdisho qodobada caawa aan idiin hayn inaan waxa ay kalyihiin koobka kubada cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo maanta muqdisho lagu soo gabagabeeyey iyadaoo koobkaasi ay ku guulaysatay xulkii matalayay dowlad goboleedka galmudug qodobada kale ee caawa warkeena an kugu hena waxaa qaybka noqon doona sirdoonka somalilan oo gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ra-isul wasaaraha soomaaliya waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis qodobadaas io waxyaabihii kale ee nugu soo kornho ayaan idiin haynaha ee mar kale soo dhawaada daawadayaalaagaawadayaal aanu ku bilowna e koobkii kubada cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay muqdisho ka soconayay ayaa lasoo gabagabeeyeya xulka kubadda cagta amaba ciyaartooydii matalaysay maamulka galmudug hirshabeelle iyo galmudug ayaa maanta ciyaaray tartanka kama dambaysta ah ee finaalka kaas uo ahaa tartan xiisadiisa iyo xamaasadiisaba leh tuulada ciyaaraha dalka ee is-aad iya ah muqdisho ayuu kulankan ka dhacayay kumanaanta ageerayaala ayaa soo buux dhaafiyey halka kumanyaalka leh caalamka daafihiisa ay kala socdeen tabinta tooska ah ee ciyaartaasi waxaa la isla gaaray goolkulaadyo ama rigooro rigooro iyada oo ugu dambeyn koobka ay hanaatay dowlad goboleedka galmudug waxaa hambalyo hordhaca isla markiiba diray madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdi kaariyo qoorqoor isaga oo sheegay in ciyaartooydiisa uu ka filayey natiijo wanaagsan si kastaba ha ahaatee tan iyo markii koobkan loogu magacdaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir galmudug waa markoodii ugu horeysay ee ay koobkan qaadaan sidoo kalena hirshabeelle waa markoodii ugu horeeyey ee ay finaal ceynkan oo kale ah gaahaan dhinaca kalena sirdoonka somalilan waxay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha alshabaab nuurshiine ayaa warkaan noohaya maamulka somalilan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ka tirsanaa kooxda al-shabaab kuwaasi oo ka yimaaday dhanka degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe sidoo kale bayaan ka soo baxay hay-adda nabad sugida maamulka somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo ay sameeyeen ciidanka ammaanka lagu soo qabqabtay xubnaha si argagixisada ahaa dhanka kale xubnahan ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka somalilan ayaa isugu jira rag iyo dumar sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda maamulka somalilan bayaanka ka soo baxay ciidanka ammaanka ayaa lagu sheegay in dumarkan ay gacanta ku soo dhigeen ay xaasas u yihiin amiirro ka tirsan kooxda al-shabaab xubnahan ayaa haatan waxaa ku socda baaritaan waxaana lasoo bandhigay sawirradooda sidoo kale somaalilan ayaa sidaani oo kale horay waxay gacanta ugu soo dhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab ugu dambayn xubnahan lasoo qabtay ayaa imaanaya xilli al-shabaab ay digniino ka soo saartay go'aankii heshiiska badda ee uu muuse biixi la galay dhiggiisa dhowaan raiisul wasaaraha dalka ethoobiya abi axmed ugu dambayntiina daawadayaal ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey xilkaqaadis iyo magacaabis ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo maanta soo saaray wareegto cusub ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis taas oo saameysay laba wasiir oo ka mid a xukuumaddiisa kuwaa oo xilalkii laga qaaday waxaana loo magacaabay wasiiro cusub sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya xildhibaan maxamed cabdixayir maareeye ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalk ee soomaaliya halka cabdisalaan cali day isna loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumada federaalka soomaaliya sida ku caddeyd warqaddan mas-uuliyiintan la magacaabay ayaa la faray in ay howlahooda u gutaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kaleetan dowladda فرحان محمد شمعة وها فين كحكومة دا فدرة الكأس Somaliya أيه وربهينتو وأخي مجعابيستي حلك قايس توسمي رئيس وزراء حمزة عبد برّي رئيس وزارها حكومة دا الجمهورية دا فدرة الكأس حمزة عبد برّي وح الساكة وسمي عابس وزيرة عصب إيه حبناها جلها وزيرة دا إيه حكومة دا الجمهورية دا فدرة الكأس رئيس وزارها مدنى حمزة عبد برّي markii uu arkay qodobka sagaashani toddobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashan iyo sadeedaad faqradiisa labaad xarfaha a iyo b ee dastuurka ku-meel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a b iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay ra-iisal wasaaruhu howlaha baaxadda leh oo hor yaala xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu tixigeliyey ثلاثة مدحونها جمهورية الفدرال كي الصوماليا مركي وجروس ذي بعيد اللقب مجابد حبناها وزير دا الصوص عدا سيلودر درجليو شقده حكومة دا في الوزارة در حمزة عبدي البراء وحو مجابد حبناها صوص عدا كو مداني محمد عبد حير ماري وحلو مجابد وزيرك وزارة دا بيرها إي لبو مداني عبد السلام عبد علي عبد السلام داي وحلو مجابد wasiirka howlaha guud iyo guryeynta magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay sagaal iyo labaatanka bisha janaayo labada kun iyo labaatan iyo afarta kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xams cabdi bar gudahaana daawadayaal warkii habeen o aad kala socoteen telefishinka kaab xaruntiisa dhexe waa naga inta ah